Somalia hadiisan lehelin prime minister cid shacabka intay ha suuqda haddana lala xisaabtamaynin maalintaas inta laga gaaraya ha suuqa saar u soconaa waa laazim beesha caalamka inay soomaaliya ku tiragasho dad baa jira heeg waxay jiraan maxkamadaha heeg afrika ay ka mid yihiin maalin walbana dad baa meesha lagu maxkamaya maxay ku dhacday soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu ha suuqa haddana shacabka iska dhex soconaa si caadi ah maalin xanuun badan bay ahayd waxaan aadnay annagoo wefdi beesha caalamka ah iyo soomaali madaxdeeda inteeda kale maxaa yeelay waxay joogay madaxweynihii jubbaland stateka iyo madaxweynaha koonfur galbeed ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxooda labada dowlad goboleed markaas waxayna ahayd shir looga hadlaaya inuu dagaalka gaalkacyo ka socda u joogsado dagaal aad u foolxun oo khatar u ah oo hubka la isku adeegsanaya u yahay hub aad u weyn shacab fara badanna runta intay ku dhammaadeen qaalna ku barakaceen marka waqti yaraan haysanay waxay ahayd shir loogu talagalay markii dagaalka lagu soo afjara qolooyinkii beesha caalamka oo wada soconnay ayaa waxay yidhaahdeen annagoo idin lama wada hadli karna adigu hadalka qaado oo beesha caalamka hadalkeedii adiga soo jeedi marka tiibaa anigoo ka faa'iidaysanaya yaan si yana xamaasad ku jirto oo ururka boolisigiisa sida runtii ka turjumayna laakiin shaqsi ahaanteyda waxay dhawaad ee dhaqaaji aan arkay ayaan ka hadlay oo waxaan ugu weyneed inay dadkan ummadda laaynaya waqti walba oo soomaaliya meel walba jooga laakiin marka ida gaalkacyad u badan in meesha caalamka siday dowladaha kale dadka saa dadka u dhiba loo ciqaabo in loo ciqaabo oo heeg la geeyo oo barnaamij cusub soomaaliya laga furo oo ninkii marka madax ah masana ciidan ah oo shacabka dhibaateeya marka inay dhibaatadaasito jawaabteedu ka heli kara caalamka ku dhiirigeliya maxaali maalintii qof soomaali maxkamad caalami la keena xasuuqa wuu joogsani hobna laakiin maalintii caadi iska noqoto inay shacab la barakiciyo magaaladan magaalo buumin bay ahayd magaalo dhismaysa ahayd dad baa maanta ku nool xaafadoodii ka kaxay duur ku nool waxay ku sugan yihiin ina garriin kuwa dhintabaaba la gartaba allah u naxariista hadda kuwa dhibaataysanya u maqan markaasaa qolka soo gashaan wajiyiin marka la fiiri muruba ka muuqata waad wada hanaaqsan tihiin yaad u hanaaqsan tihiin yaad ka hanaaqsan tihiin annaga waxaan u baahannahay soomaaliye your excellencies you must be serious haddii leaders ina noqon karin shacabka loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara ilaahay ha u sahlo haddii kale ahayn leaders noqda shacabka isku dirina janno laguma galay wallaahi wabillaahi tallaahi naar baad ku mudanaysa maxaa adig marka ku dhaqaajiyay dagaalka waxaa i dhaqaajiyay ciidanka xoogga loo arkay iyo waxa waddankan ajnabi u baahay inay ciidan u imaado ciidan soomaaliyeed oo dadkiisa laaynaaya ciidan ajnabi oo cadow ka reebaya oo leh cadow baan idinka ilaalinayna oo waddankani jooga loona baahneen ciidan tayaysan xoog leh oo soomaali ah ku filan inuu waddanka qabto iyo annagoo markaas meesha caalamka iyo dowladahan igaad ciidamadooda ay gudaha soomaaliya joogaan oo markaa u joogaan inay difaaca soomaalida ay ka qayb qaataan shaqada ciidanka soomaalida uu qaban lahaa inta iyaga islaayn lahayn oo shacabka ilaalin lahayn ayay ahayd marka arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd waxaana ku faraxsanahay runtii wixii markaa ka bilowday oo annaga markaa codkii beesha caalamka aan ku hadlayna luuqada iga fahmayana markaas kula hadlaynay inay markaa nabaddii meeshaas ka bilaabato maalintaas ay hadda ku naaloonahayan waa ciidan qaran in la helo soomaaliya ma dhici karta inay states dhismaan stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesho beqa wadamaa wax ma wadamaa ma toban waddan ba soomaaliya soo hal waddan un maaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keli la rabo siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duubay arrinta ka dhacday gaalkacyo waxaad moodi inay syria ka dhacayso tanks iyo anti aircraft missiles sida shacabka looga beeganaya soo waajibaadkii dowladda qaran maa taas ma waajibaadkii dowladda qaran aaway ciidan soomaaliya hadda waxaad ka hadlaysaan 2016 maxaad ku gaaraysaan 2016 shacaba ma haysiin
shacabka hoobiyey la dhacaysan ma 2016 ku gaaraysan waxa ila tahay in aan fikradaas la bedelo walaalihiin dowlad goboleedka igaad iyo beesha caalamka dhiiggo waa ku qubmay Soomaaliya they are dying in this country hal maalin cid isweydiisa ma leh dadka ajnabiga oo dhiiggooda ku qubmay Soomaaliya waay haddii aan haysan hubka aan haysan ciidanka aan haysanna waxa ummadda u soo gurmata ma idinka samaysaan maxaad ugu baahnayd in shisheeye idinku imaado waxaa ugu baahan shisheeye inuu waddankan imaado haddiiba ciidanka la heli kara prime minister hadalkaad jeediso ahayd qofkii dembiyadan gacanta ka geystay in cadaalad loo raadiyo ood meesha ka jeedisay maxaad u dabagali weysay si mar walba ay u noqoto wax joogto ah maadaama hadalkaagaas uu wax badan xalliyay sida la rumaysay haa marka aniga waxaan ku hadalka marka dowladda Soomaaliyeed ayaa la rabay marka inay halka ka sii wado oo haddii marka ay aragto beesha caalamka marka ay u geysay hor dhigta maalan dadkii arintaasi ka dambeeyay iyo beesha caalamka markaas iyada baaritaan madax bannaan soo dirto oo baaritaan samaysa labadaba ma suurtagelin laakiin annagu maadaama aan ka dhawaajinay meelo badan oo hadalkaasi tu caalamka u taabtay xiriir badanna waa la sameeyey shirar badanna waa ogey warka iyada waa la iskaga imaaday laakiin haddii anigu hal shay waxaa jirta i dhibi jirtay beesha caalamka siday dowladaha kale loogu soo gurmad markuu dhibaato ay dhacdo Soomaaliya lagu ma soo gurbanayn marka waxay ahayd un wixii marka aan ogaa unbaa reality noqonayo waxay lahayd Sudan oo kale markuu dhib ka dhacay waa loo soo wada gurmaday Ethiopia markuu dhib ka dhacay Kenyan aan joogna markuu 2007-2008 laga dhacay dhibaato dadka dagaal sokeeye ka dhacay caalamka idil halkaan imaaday marka waxa heega la isla gaaray ilaa iyo waxa la geeyay madaxweynaha hadda waddanka ayaa ilaa waxa la geeyay maxkamad heeg marka wixii Soomaaliya ka dhacay adan adduun hawaa wax caadi ma aha wixii Soomaaliya ka dhacay dad badan ayaa lagu maxkamadeen lahaa marka waxaan isleeyahay waa arrin beesha caalamka runtii aad ugu gacan bidixaysay raaditaanka xal waara arrimaha Soomaaliya ma wax lagu farxa waxa isku imaanay wax maalin farxadeed maxaa farxadeed kunta qof aastan maxaa ku aastan oo sab is a shame markaasta national titles ay wada wataan it's not proper aniga waxa ila tahay arintaas ha laga fiirsado waana implementation ka prime minister implementation ka arintan la saxay waa maanta in la bilaabo maanta ciidamada kala qaada shacabka isdhexmaraan gaalkacyo ay gaalkacyo noqoto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dadka soomaalida marka see ku arkeen caalamkao dhan markaa aragtid hadalkaagii meel walbuu gaaray xitaa qof madaxa oo soomaaliya dowladda ka mid saas weligi uu mahadlin marka hiro aa noqoto way i hambalyeen anigana marka iyada maba ka raadinayna hambalyee wax igu jiro unbaa soo saaray un laakiin waxa weyn bay noqotay marka si aan moodaya ma noqonin aad bay dadkii runtii u anfacday anigana waan ku faraxsanay runtii inaan mowqif dhab oon qabo oo shaqsiyeenteeda marka iyada aan cabiri kara iyadoo marka aynan cabsi ayna jirin hay-ad aan ka shaqeynayo iyo nidaamka marka safiirnimada aan meesha ku joogay aynan jirin aad iyo aad ugu faraxsanahay aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada transfer galaxy.